tan iyo intii ka dambeysay markii 10 wiil ee Soomaalida ah ku eedeysan falka burcadbadeednimo laga soo qabtay xeebta dheer ee dalka Soomaaliya muddaha tan ku dhow 2 sanadood ee la keenay xabsiga ku yaala magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka kuwaasi oo lagu eedeynayo inay ku kaceen fal burcadbadeednimo ayaa telefishinka caalamiga ee Cable TV waxa uu isku dayay inuu xoggaal u noqdo xaaladda nololeed wiilashu ay ku sugan yihiin iyo waliba sidii warbixin dheer uga yeeli lahaa khubrada iyagu ku shaqale sidii wiilashan ay u taageeri lahaayeen waxaana telefishinka caalamiga ee Cable TV uu la kulmay mid kamida iyagu khubrada wiilashan badan aba taageera oo lagu magacaabo Reimer oo isagu ah khabiir ku takhasusay dhinaca maskaxda psychologist-ha waxa loo yaqaano waxaana Reimer uu dhowr jeer booqday xabsiga wiilashu ay ku xiran yihiin waxaanu kamid yahay ururada iyagu u ololeeya sidii wiilashan dambiga looga jabin lahaa hadii ay dhacdaan loo khafifin lahaa gaar ahaan wiilasha daadoodu ay ka yartahay 18 jirka waxaana Reimer aan weydiiyay ugu horeyn inuu iga warbixiyo xaaladda nololeed ee wiilashu sida ay tahay runtii waa su'aal wanaagsan waana ka jawaabaya wiilashu xaaladoodu waa ay fiican tahay ma oran karo way fiicanto waxay ku jiraan xabsi oo waxyaalo badan oo dhibaya ayaa jira laakiin muuqaalkooda kale iyo sida ay yihiin runtii waa ay oran karaa waa ay fiican yihiin oo way iska wanaagsan yihiin waxa aan weydiiyay waxyaalaha ay qabtaan marka ay xabsiga wiilashani ay ku sugan yihiin maadaama aan loo ogolayn banaanka ay yihiin maxaabiis iyo waxa iyaga faa'iidada u noqonaya marka ay xabsiga ka soo baxaan runtii ma wada ogaan karo laakiin waxa aan ka war hayaa in ay luqadda hadda bartaan oo 2 sano ka hor sidii ay ku ahayd aanay ku ahayn markii Jarmalka ay ku cusbaayeen hadda waa ay ku jawaabi karaan oo kula hadlayaan oo waa ay ku hadli karaan waxa ay xiiseynayeen runtii inay helaan suugaanta abwaan hadraawi iyo waliba sheekooyinkii cilmi boodhari kuwaasi intii karaankayaga ahayd waanu u printer garaynay oo internetkan uga soo saaray oo siinay waxa sidoo kale ayna weydiisteen inaan u raadiyo idaacadaha ku hadla afka Soomaaliga inay dhageysan karaan taasi waa ay ii suura gali weyday oo xabsiga lagama ogola Mustafe Harun telefishinka caalamiga ee Cable TV Jarmalka